كلهم بلارن أو يسكوكو يمادين قار كميدة جاليادة الصومالية دي كسو جيدة قبل كشابي لدخوصي أيا لغو قبتي وقوي غم مغالدة تن لندن كلهم كان أولوغا هاللي أيا ها قبل كشابي لدخوصي أيا دادك كهاللي وحا أي شيغين إن أي آد أغاحويهين لباتوين كسونو نوضي كدعي قبل كاسي شابي لدخوصي قيبة بدن وكميدة وحانا باق أي أدرين مدحوينها مامولكو كوفر قلبات الصومالية أو أي شيغين إن لوغا باهنيهي إن wax muuqda uu ka qabto gobolkaasi shabeelada hoose waxana ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka u dhashay gobolkaasi shabeelada hoose ay noqdaan kuwa halkaasi ayagu maamulkooda gacanta loo galiyo isla markaana waxa ay ka digeen in dad kale oo goola kale u dhashay ay noqdaan dadka maamulaya gobolkaasi shabeelada hoose waxana baaq ay u direen madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo ay sheegeen in looga baahan yahay in cadaalad uu ku dhaqmo balse aan looga baahneyn in xal uu ku dhaqmo oo kali ah markii dowlad goboleedka saddex gobol la sameeyay waxaan dooranay Sharif Xasan Sheikh Aden asoo waxaan ugu hal heeb iyo hob aan seenay nasiib daro saan aan ugu listri nooguma hanbeynin wuxuu keenay dulka iyaga inuu gorgortan ku galaa dad aad deegaanka waa degan lak aan u dhalan waa nasiib xumo dadkayni maanta waxa jooda marka ciidam nidaam ciidamada hadda la fiiriyo waxay u baahan tahay ciidanka magaalada laga dheereeya meel dadka shacabiga dowlad la duubayaan waxaa dhacday in dowladda kwaburudi walaalaha ay yihiin in ciil jaal ay joogeen waa ka soo baxeen waxay soo degeen magaalada marka meesha munishibida ayagoo ka dhiganaya duruuc bashariya haweenka naagaha iskuulada Sharif Xasan waxa ugu degeynaa dad allah waxa hadda ka dambeeya dadka ku dhinta mas'uuliyiin siyo mal qiyam inaad xaqadi doono aanu shahaadaan ka nahay baadna xalka dad wax ku soo shubanaya Sharif Xasan muxuu yahay federal federal waxa waay wuxuu yahay waa taqaana halka jamhuuriyad maanta ka socota dawladda Soomaaliya oo federal ah laakiin shabeelaha hoose federalka kama mid aha shabeelaha hoose wuxuu noqday gobol cid kastaba sheeganeyso cid kasta ba dhahaysa anaa wax ku leh xaqiisan wax ku leeyahay wax bixintiisan wax ku leeyahay een xukunkiisan wax ku leeyahay okay laakiin dadka shabeelaha hoose u dhashtay ayaga gobolka la wax ma ku laha xukunku ma laha qaybsi ku ma laha maanta waxay mas'uula tahay aakhirna adaa lagu soo weydiinaya xaq ka hadal dhulkaas iyo dadkaasba adaa maanta af u ah وأنا حق شبيلها أتصور دعسة وأنا سيدا أنا وكو كو دورني شريف حسن ولكن أنا تاي كم نعبن وأنا وجي جام كو دورني وأنا جا أنا جشل كو على مسارني أتكسر بحذا تاتك شبيلها هو رنتي ديوات حسن أنا كحقين أيا أباهني تاتك سومالي أنا لا جوجا ما دينه ولا عليه نوى أنا لا دكتان هدي روان أنا لا أنت وأنا لا خيب سدن ديوات بنوما حس إنتاس لكن مرة منو دد أو أن إهين رير شوالا هو تينا نحكنا أن جرالي كما رير شوالا مخاص ولي ميل رهس والكاستل كسمة يجيك مذا يسنين ما ين مذا يسنين إني قبل شو بتبات سدان ما ين مذا يسنين إني ميل رهس قبل شو هرمت سدان ميل رهس من نمضة ما يكشاني دبات بدن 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 أوسكو كورنغتي يا كشانتي جيك ميل لكن قوان سدان إني مذهوان تنكل ما يفضي إني أضيالك مرلمات إن ديل ما يفضي تمنكهم نوت أول شيء جو إني بارمانك الكدري شر أم إيه شرعك ما يكورم دستورك ما يكورنا سألوا إيشام سألوا إيشام مركي لا أنسى هي أضيالك شليد يوم أنسى شام بغل إرجع ولا جرت شان تي بغل هرابتي أنسى هي دستورك ولك بدل كور مجرا إلا بارلمان كوي سألوا إيشان تاسي كف كوين لبارلمانك دستورك ولك بدل كور walna ka dar kor walna ku dhama kor baniyaashi kaliiban ay la siin kaliibanay hoobis in shaqadii in gudud korna umada in sheega era mailer house holi unni hikmadii ku baahway muhammad la ka daraa baarlamaankaas mi jaro hol ka daroon umada reer koonfur galbeed baarlamaankaas mi ogoon tumankaas qof mi ogoon sidoo doona in baarlamaankaas ku midayeen odayaasha dhaqanka halkaan isugu yimid wax kasto qoraalo la sameeyay ee loo sameeyay hay'adaha localka ah ee internationally ba inaanan la gudbin ee la joojiyo maxaa yeelay waxa u keenaysa gobolka ay umada ku nool dhibaato hor leh sidaasi daraadeed waxaan qabaa in gudi sulxa loo helo
si xaaladda gobolkaasi ee deegaanadaasi ee Soomaaliya dhanba dad khayrka u soo ku soo jeedi kara loo helo. Warqadan bayaanka ayaa ka soo baxay shirkii maanta ay isugu yimaadeen ee oo taariikhdiisu ay tahay 12 September 2015 lagu soo gabagabeeyey magaalada London ee waddanka boqortooyada Ingiriiska UK kulamo wada tashiya ah oo beryahanba u socday odayaasha siyaasiyiinta aqoon-yahannada waxgaradka jaaliidweynta gobolka Shabeelaha Hoose kulamadaasi oo loogu arinsanayay xaaladaha guud ee dalka iyo deegaanka gobolka Shabeelaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku wajahan xal u helidda dhibaatooyinkii horey u jiray iyo kuwa haatan ku soo saaiday. Waxay si weyn ugu walwalsan yihiin jaaliyadda gobolka Shabeelaha Hoose dhibaatooyinka cusub ee ku soo saaiday dadka iyo deegaanka Shabeelaha Hoose oo saameynta weyn ku yeeshay dhinacyada amniga, nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, kuwaasi oo halis ku ah xasilli ku noolaanshaha bulshada gobolka Shabeelaha Hoose. Dhibaatooyinkaasi ma ahan kuwa xasilooni keeni doona oo aan ka ahayn natiijo xumo, fashil iyo guuldarooyin. Hoggaanka Koonfur Galbeed wuxuusan aqoon xadaaradda, taariikhda, dadka iyo deegaanka Shabeelaha Hoose. Bulshooyinka gobolka Shabeelaha Hoose waa bulsho dhaqan ahaan mid aad isugu xiran. Bulshooyinka gobolka Shabeelaha Hoose waa bulsho nabadeed oo jecel nabadgooda noolaanshaha, horeyna dadyow Soomaaliyeed u soo dhaweysay oo martigelisay sida ku cad taariikhaha. Kuwii ugu dambeeyey waxay ahaayeen sannadihii 1974 iyo 1975 abaartii daba dheer iyo walaalihii ka soo tallaabay xuduudda Itoobiya sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen gobolka Shabeelaha Hoose. Sida aan wada ognahay, waxaa dhowaan si ku meel gaar ah loo dhaqangeliyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo la wada ogyahay dastuuriyan qaabka uu ku sameysmay. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa golaha shacabka federaalka Soomaaliya, xukuumadda iyo beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, annagoo ah muwaadiniin British ah, canshuur bixiyayaal ah, asal ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeelaha Hoose ee Koonfur Galbeed, in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka iyo qaabdhismeedka golaha shacabka Koonfur Galbeed ee haatan la doonayo in loo sameeyo, kaasoo durba ay ka soo yeereen cabashooyin cadaalad dara ah oo laga sheeganayo. Golaha shacabka federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay si taxadar badan ay hoos ugu fiiriyaan cabashooyinkeena, iyadoo lagu qasbaaya odayaasha soo xulaya xildhibaanada Koonfur Galbeed in ay ku soo xulaan qaab qaybsiga xildhibaanada golaha shacabka Koonfur Galbeed qaab goboleed, iyadoon ognahay inaysan saddexda gobol ahayn kuwo isku dhaqaale ah iyo isku degmooyin ah. Ayaa waxaa laysla simay gobolka Shabeelaha Hoose oo 8 degmo ah iyo gobolka Barkool oo 5 degmo ah. Gobolka Shabeelaha Hoose waa ka dhaqaale badan yahay labada gobol, waana ka bulsho badan yahay. Guddiga farsamada ee shirkan waxay idinka codsanaysaa odayaashiina iyo waxdaradkiina madasha fadhiya in la hakiyo waqtina la siiyo gudbinta dacwooyinka ka dhanka ah shirkadaha wadamada Norway iyo Finland ee dhismaha Airport-ka iyo dekedda magaalada Baraawe.